dunida waxa ugu weyn ee lagu faanaa waa awoodda military iyo xoogga ay leeyihiin dowladaha caalamka. Waddanka ugu xoogga weyn ee dhinaca ciidanka iyo farsamada hubka iyo dhinacyada kala duwan khadka dagaalka waxa ugu horeeya Mareykanka, isaga oo ku qaaday inuu yahay kan dunida ugu quwadda weyn. Waxa ku xiga Ruushka oo Mareykanku ka awood badan yahay, laakiin qiimeyn ahaaneed marka loo fiiriyo dhinacyada kale waxa uu midba midka kale ku eryinayaa inuu yahay kan dunida ugu quwadda weyn. Dabayaaqadii sanadkii tagay 2019-kii, fayraska safmarka ee corona ee kasoo bilaabmay magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, isagoo si xawli ah ku faafaya guud ahaan dunida gelgelay, ayaa soo garay magaaladaasi Mareykanka, waxaana istaagay islamarkaasina joogsamay guud ahaanba isku socodka gaadiidka iyo wixii la halmaamaa. Mareykanka ayaa laga soo taminayay in ku dhawaad 307 kiis, halka dhimashaduna ay gaadhay 11 milyan. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa ku eedeynaya dhakhaatiir iyo saynisyahaniin u dhashay dalkaasi Chiinaha inay ka dambeeyaan sababta fayraska safmarka ee coronavirus. Waa Xamse Dabaare, Telefishinka Caalamiga ee Star TV.